marka la soo dhawaada daawadayaal ayna ku bilowno muqdisho xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada maamulka koonfur galbeed ayaa lagu soo warramayaa in gaari uu sitay qarax mina loogu xiray isagoo maraya laamiyaraha soobe ee magaalada muqdisho ayuuna dabcan gaariga qarxay waxaa wararka hadda soo baxay ay sheegayaan in xildhibaanku uu badqaba laakiin darawalka gaariga u kaxaynayay uu ku geeriyooday sidoo kale laba ruux ayaa lagu soo warramayaa oo bajaajlayaal ah oo hareeraha ay wax ka dhaceen iyagu dabcan ka agdhowaa in iyaguna uu dhaawacyo kasoo gaaray wariyaha iyaga muqdisho haajir cabduqaadir nuur ayaa goobtaasi tegay goor sii horeysa ayuuna dabcan sida waxay u dhaceen iyo xaaladda sida ay tahay iga warramay xaragalna wanaagsan cidiris maxamuud imaan dabcan isgooska laamiyaraha oo aan hadda ku suganahay daqiiqado kahor waxaa ka dhacay qarax sida la sheegay loogu xiray xildhibaan ka tirsan koonfur galbeed oo lagu magacaabayay cartan dabcan waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday darawalkii gaarigaas waday sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo la sheegay inay kaxinayeen bajaaj dabcan meesha waxay noqotay meel dabcan cabti badan maadaama gaadiidka faraha badan halkan isticmaalaan oo ah waddada keliya dadka aad ay u isticmaalaan taliyaha saldhigga degmada hodan waxa uu sheegay in dhaawaca iyo darawalka xildhibaanka uu keliya ku geeriyoodeen isla markaana ciidamada ilaalada waddooyinka ayaa ka qaaday halkan gaariga dabcan muqdisho waxaa ku soo kordhaya mas-uuliyiinta dowladda oo loogu xirayo gaadiidkooda qaraxyadan inkastoo laamaha amniga aysan faahfaahin guud aysan ka bixin arrintan mid ka mid a goobjoogayaasha halkan ku sugnaa ayaa ka warramaya waxyaabaha uu markaas la kulmay nihow qarax ayaa ka dhacay laamiyaraha soobe ma garatay gaari socday ayaa qarax ka dhacay bajaajla waa ku dhaawacmay qof kalena waa ku dhaawacmay marka annagana ilaahay waa naga siray dad kale wax ilaahay kuma gaarsiinin marka masiibadaas ilaahayna dhaafsiiyey alxamdulilaah marka ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay ilaahay ha ka badbaadiyo wabilaahi towfiiq nw gaariga buruufo ilaahay kaay ma garatay marka qofkii wadeyna waa ku dhaawacmay markaas ma garatay kulli hadda xaaladiis wuxuu ku sugan yahay ma garan karo marka waa saasa intaasaa ka dhacday nw meesha niyow naxdin waa iska jirtaa anugu waa kala cararnay mar dambaan soo laabanay alaabtii meesha taala aruursaday ma garatay shidaalkii wixii ma garatay marka waa kaas ilaahay unugu badbaadiyay niyow annaga taas ma ogaa karna saxow waa inuu niyow jawi maba la garan kara nin walba hortiisa uu cararay ma garatay marka ilaahay waa nugu badbaadiyey waxaan sheegnana ma garanayna saaxiibow